طبعاً دقيستيال كسروا هذا برنامج كي حلو شذا دلتشر ومالين إسنينا صدح ذا بيش جنوري لبكون لبي لبعد سنة قضى بدأ يدين هيا نواحة كم ذا شركة كلها وذا تشيك قرن أو مانتا كفر مي مغالة دا مقتشو حالة دا ديغانة دا ساحي ميغا كي سنجي تشبي أو مانتا ديغان قدب دقال بيلا دا شلها هالكاس كدعي تلس كقيب تاقوب الكنوغال أو شتشرا إتقابسين واحا إيكا هدلين حالة دا مغالة دا قروة أو سامين كويا شي دقال كبيلات كهشالي كد عاي سنكي شبيعي ساح ميقاك قار كمي دور راسيا سادة بنتلانو لغو إيديه إنا كشغينا يا فشل كه دمغرادين ته بنتلانا دليلها وين أو موغضح أو قابس كبرنامج كويمي أنا وحان قواعيني وحوين كل هذيهين والرأسي عصد قد بدأ سيقوك لانيدين هياه مقعي وحا واحمد محمد برنامج كان وحا فضوديسي شركة إسكارسين تيقلز هساها تيوحا كسوهر مرأياه واركي حلشادة أكوبان مهد سند حاو وحا مانتا حالة ديگنان شو لغدري مياه ديگان كساح ميقاك أو أهلكي أي شالي دقال كعلوس ودح مري لوا ميليشيا بيلو ديگان كسودة ديگا dagaal ka shalay waxa ku geeriyooday dad gaaraya 20 halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafay 20 sida ay sheegeen qaar ka mid ah dadka deegaanka dagaalka labada dhinac ayaa salka ku haya dhul ku yaala deegaankaas oo ay isku qabsadeen waxana isbitaalada Laascaanood iyo Garoowe la geeyay dhaawaci dadkaasi ka soo gaaray dagaalka masuuliyiinta sare ee Puntland iyo ismada Puntland ayaa baaq ka soo saaray dagaalka iyaga oo dalbaday in si shuruud la'aan ah dagaalkaasi loo joojiyo wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyadda Puntland ayaa sheegtay inay xun tahay iscasilada gudoomiyaha iyo ku xigeenka gudiga doorashooyinka ku meelgaarka ee Puntland ee Tibak isagoona markaasii ummada Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya iyo daneeyayaasha barnaamijka dimuqraadiyadda Puntland ba u cadeeyay in geeddu socodka dimuqraadiyadda Puntland uu yahay mid hadaf ku dhisan iyo heshiis bulsho war saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu yiri Puntland waxa ay u idman tahay ka guul gaarista hirgelinta doorashada sida darteed iscasilada madaxda gudiga doorashooyinka ma aha mid saameynaysa ka go'naanshaha dadka iyo dowladda Puntland in laga guulgaaro hirgelinta iyo dhameystirka doorashooyinka qof iyo cod ugu dambeyntii wasaaradda arrimaha gudaha Puntland ayaa gudoomiye guuleed Saalax iyo ku xigeenkiisa jaamac iyo dhammaan xubnihii gudiga uga mahadcelisay hawlkarnimadii horseeday qabsoomidda doorashada xurudhac ahayd ee Ufayn Eyl iyo Qardho sidoo kalena qorshaha dhameystirka doorashooyinka degmooyinka dhiman in uu socon doono sidii loogu talagalay Maxamed Cabdi Waare madaxweynihii hore ee Hirshabeelle ayaa ka hadlay dhacdadii ka dhacday xafiiska raisul wasaaraha 7-kii bisha December taas oo raisul wasaaraha iyo mucaaradka ay ku tilmaameen in ay ahayd afgambi fashilmay Waare ayaa sheegay in talaabadaasi ay ahayd mid aan fududayn ayna dhalisay dhowr arrimood kuwaas oo ku soo kordhay siyaasadda Soomaaliya sida in dastuurka dalka la iska tuuro in si bareer ah oo sharciiga dalka ugu tunto madaxweynaha mudaxweynadkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo sida uu sheegay hadalka madaxweynaha hore ee maamulka Hirshabeelle ayaa ku soo beegmay xilli wali uu jiro khilaaf u dhaxeeya madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa saacadihii la soo dhaafay waxa ay weerar madaafiic ku qaadeen saldhigga ciidamada Itoobiya oo ka tirsan AMISOM ku leeyihiin degmada Wadajir ee gobolka Bakool goob joogayaal ayaa sheegay in ay maqleen jugta madaafiicda oo qaarkood ku dhacday xerada ciidamada Itoobiya ee ka tirsan AMISOM iyo agagaarkeeda balse aysan cadeyn karin khasaaraha ka dhashay Al-Shabaab oo ka hadlay weerarkaasi ayaa sheegay in 13 madfac ay la haleeleen gudaha xerada ciidamada Itoobiya isla markaana khasaare xoogan ay ku gaarsiyeen balse aysan jirin dad ka madax bannaan oo xaqiijinaya sheegashada Al-Shabaab gudaha waayay inta warkii oo kooban oo qayb ka barnaamijka xulashada Daljir aan dib idin ku celiyo Xaawo Axmed Maxamed iyo qaybii kale barnaamijka oo dhamaystiran haatan aynu ku bilowne
magaalada muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxa ka furmay shirka kolaha wada tashiga qaran oo ay ka qayb galayaan madaxda maamulka goboleedyada iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya shirkan ayaa waxa looga hadlayaa dhameystirka hanaanka doorashada iyo waliba sidii xal loogu heli lahaa caqabadaha jira hadaba wariyaha magaalada muqdisho Cabdiraxmaan Waabere oo halkaas ku sugan ayaa koor dhaweyd ka wareystay wararkii ugu dambeeyay ee arrimahaasi aya maxamed baabari ma tanay amaanta magaalada muqdisho caasimadda Soomaaliya ka furmay shirka golaha ee tashiga qaran ee magaalada dafeer ee wasaaraha Soomaaliya kan ku soo roobay shirka ee deegaanka ee magaalada madaxda maamulka degdegga dalka ee gobolka Banaadir ee shirku waxa uu deeminayaa ee wasaaraha Soomaaliya waxaana ka qayb galay dhammaan madaxda maamulka degdegga dalka iyo gobolka Banaadir shirka ayaa waxaa diirada lagu saarayaa arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale amniga dalka shirka waxaa ka hadlayay wasaaradda Soomaaliya oo ka dhawaaqday sababaha shirkaasi looga hadlayo ay ka mid yihiin burburinta doorashooyinka Soomaaliya ee kaliyana u gaabis ku yimaaday kadib talaab soo bandhigtay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhiirrigeliyay wasaaradda doorashooyinka Soomaaliya sababaha kale ee shirka lagu soo hadal qaaday waxaa ka mid ah arrimaha amniga weynniga dalka loo xafirin lahaa si al-shabaabna looga saari lahaa meelaha ay kaga sugan yihiin gobolka dalka Soomaaliya intuu shirka socon doono waxaa lagu soo hadal qaadi doonaa sidii loo soo degdegin lahaa doorashada golaha shacabka ka bilaabatay gudaha dalka Soomaaliya hagaag aad buu mahadsan yahay Cabdiraxmaan Waabere oo ku sugan magaalada Muqdisho oo ka warramayay shirka golaha wada tashiga qaran ee halkaas ka furmay xaaladda deegaanada saaxameegaag iyo Singajabiye oo ayaa maanta laga soo sheegaya deganaan kadib dagaalkii istay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac oo shalay halkaas ku dhixmaray laba beelood wax kale ka Puntland ayaa waxa ay wadaan dadaalo xal loogu helayo dirirtaasi ka dhaxeysa beelaha walaalaha ee halkaasii dhowr jeer ku soo laalaabtay iyadoo wararka ay nagu soo gaarayaan in qaar ka mid ah isimada Puntland ay saaka gaareen deegaanka shalay dagaalku ka dhacay garaad Cabdullaahi garaad Maxamed garaad Dacar oo ka mid ah wax kale ka Puntland ayaa waxa uu baaq nabadeed u diray beelaha dagaalka aniga waxa leeyahay garan Cabdullaahi garan Maxamuud garan Dacar tamam ay shaqay buulay soo dhisanaha taariikhdu ay la shaqda wixii dhacaaya waa qadar nabadgelyadu waxay tahay caafimaad waxay tahay wax qabsi waxay tahay horumar waxay tahay dab sheed buulay hadaan waxaan ku ficnaan jiray waa isbaqli jiray ismada maamad bay la gelin jireen Axmed u shiyo toorido dhacaysa alla maqli jiray waa la joojin jiray karaamadu halkaas ka soo degi jiray hadda ismadii waa u kaceen waa soo taagan yihiin waa diyaar baan u nahay inaanu dalkii iyo dantiiba u soo joogsanno awalla u soo joog waxaa la joolinayaa xabadda in la joojiyo xabadda laga saaro dhuunta xabadda dhuunta laga saaro iyo hadday tahay meeshaas halkaas oo hadda lagu dirirayo oo ugu dambeysay labadaba iyo waxa kale toba iyo Soomaaliyaba xabada dhuunta laga saaro xabada hal ma keeno ninka tuurayay inay ku dhacdo iyo ka kale inay ku dhacdo waa sawa sawa oo halloo xabada halloo wareejo nabad iyo gogol iyo gale iyo culumo iyo ganacsi iyo isimo dagaalka hala joojo saxmeygaag dagaalka ka socda weyn la joojaa oo dagaalkaas waxaa loo joojinayaa macaan lagu bedelo waxay inta waanintee allah naxariisto waxay dhaawacana allah dhaymalo laakiin weyn la joojaa labada garba aa isir baatiin anuu kala guri maayo isir weyn caasimada garowana hadlay isugu yimaado had lagu tasho inagoo dhan baa caasimadaas dooranay sool sanaag bari nugaal mudug inagoo dhan baa dooranay inaynu isugu nimaano dalkeena ku xalino oo halkaas hadda ka socda xabadda socda insha allahu yey saacadda ka dambeyn wadayaashuna ha loo gurmado anaga reer bari haddaan nama soo socona waa gartay garaad haddaan kaa dhex galo garaadada gobolka bari baa tahay haatan ku sugan iyo ama guud ahaan Puntland waxaa sheegtay hadalka ay ku jiray in markii hore isimadu ay dagaalka iyagu nabadayn jireen oo muxuu ahay goobtii dagaalka socday ay geli jireen hadda ilaa hadda wax baaq mooyaane wax kale oo isimadii laga hayo ma jirto dadka qaar waxay ba aaminsan yihiin in ismadii siyaasadii ku biirantaa waxa kale taas aad baan u mahadsantahay hadalkaagana waa soo dhaweynayaa
وحان كلي هاي وكجب يايا هدي جبري واجي بريبا وحقي ليشو وركيو وراقها هدي ودرو إيجيشو ودنكيرو سوي هاي هدي ويرو حرانيشو محاول كدير هاي هدي وراتهو شر ودكت هاي ودك الصومالية بربر باكدعى هذا الجهاد يفرم هاي بربر باكدعى burburki ka dhacana siyaasiyiin ba gacanta ay u gashay sidoo kale waxa jira wax karad kale oo Puntland oo iyaguna soo diraya baaq ay uga qayb qaadanayaan xal helista dagaalka halkaas ka dhacay asa ka basuulah assalamu alaykum waxaan halkan ka direyna baaq habab joojin baaq asa u direyno dadka walaalaha ah maxaa la yiraahdaa ku dagaalamaya dagaalka aan ka naxnay aan loo baahnay saaga saxmeega iyo singajabiye gaas halkaas oo dhibaato weyn ka dhacday horeyna ka dhacday haddana dhibaatada sii socoto runtii aad iyo aad baan uga xunnahay waxaan leenahay hala joojiyo dagaalkaas xambal joojin degdeg ah isla markaan ah ha laga gaaro waxaan leenahay hadii Alla yiri annaguna degdegna cidna u soo direyna dadkeena maxaa la yiraahdaa ismadii hore halka u joogay oo hawsha hayay iyo ismada nagu soo yimi ee ka yimi gobolada Budug iyo maxaa la yiraahdaa sanaag markii dagaalkii halka ka dhacay oo ogtihiin dhibaatada uu geystay iyo magaaladii madaxda maxaa la yiraahdaa xagga dhinaca dhaqaalaha ahaa oo dadka ku wada noolaayeen inuu dadka ka barakiciyey arrintaas ayaa ku jirtay oo runtii maalintii markii hore maahan markii hore tan iimaan lahayn waa u soo soconay marka waxaan leenahay dagaalka joojiya xabad joojid degdeg ah oo rasmi ah la sameeyo hanana ka warsugo dawladdana waxaan leenahay waxa loo baahan yahay ciidan ba markii hore la yiraahdo waa ku dhex jiray waa ka baxay maqan sababtu uga baxay ciidan weyn hala dhex dhigo ciidan weyn laba magaalada garow dhexdeeda waqtiga uu weeyahay ciidan weyn hala dhex dhigo oo nabadeen ah wixii ka bacdiyana wixii oo go'aamana markaas waxa gaaraya hadii Alla yiri ismada sida awalba u gaari jireen oo maxaa la yiraahdaa kan iyo kuwa kale ka daran bay u gaari jireen bay u gaarayaan intaasaan leeyahay ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu naga aqbalo baaqan axmed joojinta inuu intii dhimateena u naxariisto inta dhimateen inta noolna u boogadhayo ayaa ilaahay ka baryaynaa annagana sidoo kalena taliyaha qeybta ee gobolka Nugaal Xuseen Cali Maxamuud oo shir jiraa ku qabtay magaalada Garoow caasimadda Puntland ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka shalay halkaas ku dhex maray beelaha walaalaha isaga oo sheegay in xaaladda sinkajabi ee saxmeegaag ay saameyn ku yeelatay deganaanshaha magaalada Garoow caasimadda Puntland waxa uuna bulshada ku nool gobolka Nugaal gaar ahaan caasimadda ugu baaqay inay istajiyaan inay magaalo madaxda ilaaliyaan oo u ilaaliyaan si magaalo madaxnimo deganaanshaha ilaaliyo ganacsiga la ilaaliyo dadkaan dib la gaarsiin wax la boobin dhalinyaraan dareemaynaa inay isku dayi karaan markii waxyaalahaas kala dhacaan inay wax sameeyaan ma aha dadka wanaagsan ma aha ganacsatada ma aha culimada ma aha dadka waayeelka oo garabta laakiin waxaan leenahay waayeelku ha la socdeen xaaladda iyo dardaqaada dhalinyarada iyo ardayda iyo cid kastaba oo samayn karta marka waxaan leenahay waxaa ugu horreeya in la ilaaliyo deganaansha in lala shaqeeyo ciidamada dhammaantood gaar ahaan booliiska saldhigyada roondooyinka ciidanka shaqeynaya in loo dhisimilaado in lala shaqeeyo in la maqlo wanaagga iyo waxa fiican deganaanshaha nabadgelyada in la ilaaliyo waxaan leenahay cid walba oo waxgarada ama waalida inay isu xil qaadato inaan ilmihiisu wax foodaa samayn inuusan cid dhagxin inuusan cid mataqaanaa shoobare u geyn inay waalidku ilaaliyaan
waxaan dadan rabbi weeye dadan rabbina waa inay ka weyntahay waa dhacayaan intii dhacday inaynu ku filaatayna wax dama degan inaynu ilaalino deganaanshaha iyo bulshada ciidamadana waxaan faraynaa inay u turaan bulshada u dhibriyaan si degan ula hadlaan waxa weeye bulshaday u shaqeynaya weeye iyaguna deganaanshaha ay qaybtooda ka qaataan waan faraynaa ciidamada dhammaantood waxaan leenahay mar labaad ku celinayaa waxgaradka odayaasha bulshaduna inay sida ay hadda ugu jiraan iyo si ka balaaranba ugu jiraan in xaaladda la dejiyo deganaansha lagu soo dabaalo dowladdii dhan iyo simmadii iyo madaxdiiba meeshay jiraan laakiin annaga waxaan joognaa magaalo madaxda mana doonayno qof ka mid a in wax la gaarsiiyo qof kastana waa ugu baaqay kuwa sool joogana waxaan leenahay iyagana dhinacooda inay deganaanshaha ilaaliyaan dadkuna ay isu dhibriyaan wax kasta way dhici karaan laakiin wixii dhacay dhacdo inu ku filaado waxaan leenahay qof walbow waxaa kaa dambeeya qabri madow iyo laba mitir iyo saddex mitir baa kaa dambeeya waxaa lagaa rabaa inaad ilaahayna ka cabsato qabrigaagana u cabsato wixii ku korana aad taqaan wixii kaa rebana aad taqaan culimada in badan soo sheegtay laakiin ma doonayo inaan dhinaca ku fogaado laakiin qof walba waxaan doonayaa inuu ilaaliyo midnimada wadajirka iyo deganaanshaha puntland inuu ilaaliyo ama sool ha joogo ama lugaal ha joogo waa reer dad wada puntland ah waa dad walaala waa dad dhaqan iyo isir isku wada laakiin gacmo shisheeye iyo dad aan waxinoo talayay inay soo gudin oo inay ka faa'idaystaan iyo dad aan puntland unahayn yayna ka faa'idaysta aad iyo aad umahadsantihiin haddana guddoomiyaha ku soo dhawey hagaag weli waxaad dhegaysanaysaan barnaamijkii xulashada daljir haatanna shalay ayay ahayd markii uu iscasiray guddoomiyihii guddiga doorashooyinka ku meelgaarka ah ee puntland tibeg guuleed saarax barre iyo ku-xigeenkiisa ujeedka iscarsilaadtiisa ayuu wax uu ku sababeeyey caqabado ka hor yimi geedisocodka hanaanka dimuqraadiyiinta waxaana sidoo kale ka falceliyey bulsho badan oo reer puntland oo isugu jira siyaasiyiin aqoonyahan iyo waxkalad kale cabdi siciid faarax juuxe oo ka mid ah siyaasiyiinta puntland horena usoo noqday wasiirka waxbarashada puntland iyo wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka soomaaliya ayaa waxa ururada siyaasadda puntland ku eedeeyey inay ka shaqaynayaan fashil ku yimaada geedsocodka dimuqraadiyiinta puntland waa kan isaga oo khadar cawl ismaaciil waramayaaaday guddi shaqo wanaagsan qabtay la sameeyey tijaabo laga gudbay saddex degmo la doortay adduunku soo istaagay waqtiga harsan marka la eego iyo hawsha la qabtay si wax isugu aadan yihiin waxaa layslahaa malaha markaan ayay hirgelaysaa rajo aad u weyn ayaa laga qabay wayna ka muuqatay dadka waana soo muujiyeen daraasado badan oo la sameeyey oo hordhac u ahaana waxay muujinayeen inay tahay lama huraan barnaamijka in la galo marka shalay guddoonka ururka btg inuu iscasilo guddiga doorashadu dee waxay ahayd dabarsho weyn bay arrintaa ku ahayd guddoomiyuhu wuxuu sheegay duruufo u saamixi waaya hawsha inuu wado inay ku timi taas faahfaahinteeda waxaa laga rabaa cidda ay qusayso laakiin waxaan ka eegaynaa annagu barnaamijkii oo ku dhisnaa kalsoonida shacabka iyo taa beesha caalamka iyo dadaalkaa juhdigaa la waday iyo waqtigaa la soo geliyey su-aashaa maanta hortimi inuu ka soo kaco oo kalsoonidaa dib u helo way wilalka weyn meeshaan ka qabnaa marka waxaan ka ahay dadka runtii qaba inay jug weyna dhacday shalayto wayahay dabcan arrintan adigu xogogaal baad u ahayd dadkii aada u riixayay inuu dhaqaaqo gaar ahaana markii la damcay in dib loo dhigo doorashadii saddexda degmo aada juhdiga ugu bixinayay inaan arrintaasi laga baaqsanin halkudhig caanbaxay baa jiray maanta ama marna xogogaal baad tahay baa la dhihi kara dadka xogogaalka waxyaabaha guulad qarinayo ee caqabadaha uu sheegay maxaad is leedahay way noqon karaan xaggee caqabada kaga imaan karaan horta dowladdu mar horey barnaamijka bilowday laakiin waxaa jiray mar walbaba mar baa jirtay barnaamijka uu halkan already uu fashil ku sigtay ayaami doorashooyinku dhacaysay wax yar ka hor iyadoo ururada siyaasadda runtii lasoo dhex marayo ururadu ay dhahayaan doorashadii federaalkana saaran oo qaarkood press conferencya ay qabteenoo barnaamijka halkaas uu jugga gaadhay oo halkan laysugu yimay oo guuleed uu yidhi saddex urur idinka ka mid hadday tahay barnaamijka waan qabanaynaa marka madaxweynuhu waa maqnaa madaxweynuhu markaas wuxuu yidhi barnaamijka ha la galo oo dadkii maaragtay gadaal u riixayay
هلا قالوا يساس على وقلي برنامج مركز هذا برنامج ما عقبض العين عمر والبابا واحد شري هلا كان هلو ولا بشرة هما مسعون أيام ما باتشرتي لكن واحد لسلها مركز كان حضور لغاقي وصدي حد جمل السمية وح كسب بحي وحان عدنا فلين وح كسب بحي مقع يشرف يهيلان ضد يهفنان يكلسوني بقى كسب بحلي قد وانا مقع كوه هلاي ضد كذا بهير بنت لانا مقع كوه هلاي دون كنا يسوي استاجي وحلو أركي برنامج كسومالي يبا فرنتي لجو ماركتي لجو تجابين كرو بحلو أركي مركا دليلها وين أو موضح أو جابس كبرنامج كويمي أنا وحن قوانيني وحوين كل هذهين أورال السياسة ده وهي برنامج كوا لأن عيب بدنو كل جسم لأن عدول الدوية ونا عقول جود جود ورشة دوية لأن على ذاتك ساملي دها والسياسة ده يجو بروفيشن ككلك تي أورال السياسة ده فرطي وكتر تملها وين واحد مودة تنا حاسي إنه كم غلاس أحد ومركه رأنتي الله يسلي عي وشيروا وين لقبتي والله بشيء oo rabadan 17 la furtay in la kala sheegay baad mooda toodar dhan oo hadda ku hareereysan doorashadana urur siyaasadeed oo fikr iyo aragti kale oo dadka wuxu sheegaya haba yaraatay ma jirto marka meelahaasi meelaha uu ka yimi weeye een barnaamijkan baya leh dadka shacabka hawaa mujiye rabitaankoodi dawladdu way bilowday haddii ka noqotaan adeyada laga rabaa inay macnaayso oo ay ka lug haysto laakiin dadkii barnaamijkan lahaa oo raadi siyaasadda professionalka siyaasadda ku tartamay oo qorshaha ka dhigtay bacodkoodi maqan yahay maxay barnaamijka dabacsay hagee laga haysta ururada siyaasadda iyaga laga rabaa inay macnaayaan waa midan garan lahayn qof urur furtay oo aragti siyaasadda u furtay oo aragti dadka aan la wadaageen oo barnaamijki ka doodeen oo wax sheegeen oo aan bareerihiisa arag oo doorasho aan urur siyaasadeed lahayn ma soconaysaa horta yaa ku tartamayay wi ah way isteeg hol dariski dawladdu waa dhinac ama way rabi kartaa ama waa kaaga taagleen kartaa dadkuna waa rabaa waa muujiyi oo meel ay u noqdaan male ah way isteeg hol dariski siyaasadeed ee waxan barfishka ka dhigtay ee rabay inay kuraasta ku doonta dabcan daraasadaha soo baxay waxay muujinayaan in aan Puntland meel damo ay dib ugu noqoto oo qanaac leh aysan jirin daraasad baa ku horsi doorsheen markii la sameeyay maxaa la sameeyaa dadku waxay dhahayn systemkii qabaliyaha ha iska diba ka wareegaha derbiga madax ku dhuftay meel lagu kala dhintay oo aan kalsooni la isugu qabin oo dib dambe la isugu aamini karin buu noqday taas ay riixaysay barnaamijkan markan meesha aan laga guuro caqabadiisa inuu lahaanayo waa la filay wax ismoodi ma jiraan mar walba laakiin caqabadaha lagu dhex koraa la rabi daraasadaas saldhigu ahayd aaway marka dadkii ururada siyaasadda barnaamijkan lahaa marka wararkaas ma qabaa een dad ba jira een farta ku fiiqay kale farta durba far isku fiiq waa bilood in dawladdu ay arintani ee minjaxabinayso oo eedeyn noocaas la soo jeedinay ma jiri karta eedeyntaas hadda urur siyaasadeed oo hadaad furatid oo siyaasi tahay oo ay ka go'natay in aad siyaasad mabda oo xisbi ku tartantid in laga arkaa loo baahan yahay aragtida dadka la taagan tahay dadka la wadaagtid dawladda kula doodid cid walba kula doodid marka aniga kaalinta ururka siyaasadda oo dhan baa ila maqan ba marka laga tago ayaamihii hore oo criteria waraaqaha la buuxinay wax ka dambeeyay oo aragti siyaasadeed waxa dalka ka socda urur siyaasadeed leeyihiin runtii ma hayo kuwa riixaya waa jiraan barnaamijka in laga noqdo oo bilowgeeba doorashadu markay dhacday intii guul dareysatay oo dhan ama si fiican wax u perform gareen waxaa markiiba ku dhacday iyaga ruuxooda inay barnaamijka u sheegayaan iyo neeja baa ku dhacay laakiin daartaa ayaga laga rabaa inay macnaayaan barnaamijkani waa barnaamij falsafi ah oo Puntland wax weyn oo doorasho ka weyn uga dhigan dalku hadduu burburay meesha nidaam baa laga sameeyay nidaamkaas ayaa hormuud u noqday in Soomaaliya lagu doono nidaam federaal ah la qaatay 23 sano ayaan maraynaa gole deegan ayaan dooran laana tani waxay soo xireysaa doodii ahayd marka dawladda federaalka ba federaal diidan iyo dawlad dhexe iyo dawlad federaal fikirkii dagaalamayay tani jug weyn bay ku tahay haddana 23 sano aan gole deegan dooran karin anagu nabad ah oo aan tijaabin karin oo dadkii rabaan oo dadkii diyaar yahay oo adduunka diyaar noo yahay wax walba makaaniis ka haysana haddana taa samayn karin waxa xamar aan ku haysana gardar loo arkay meesha way meesha Puntland ay ka dhumeenaysaa marka inay hormuud ka noqoto nidaamkii dawlad dhiska Soomaaliya
waa asaska uu ahayd nidaamkii federaaliga ahaa ee ku calaamadsanayd ee difaacaysay meesha way meesha jugta culays ay kaga imaanaysaa dawladdu way warbay soo saartay gaar ahaan madaxtooyada warba ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha warba ka soo baxay guddiga doorashooyinka xubnaha hareena waa shireen oo way istoorteen oo gudoomiye ku meel gaar iyo ku xigeenkiisa ay sameysteen waxa la yiri barnaamijku waa sii soconaya walaaca aad qabto markaasi soo lama dhihi karo meel kale aad wax ka aragtaa adigu haddii dowladdii saan u sheegaysay waa haqan ciyan dadka shaki baa yimi shakiga hadday dadka ka saarayaan oo xaqiijinayaan waxyaalo badan oo benchmark soo la iska rabaa jira waxaa la rabaa goliyaasha deegaanka la soo saaraa la rabaa la doortay arrimaha maxkamadaha ay wax taagnaa waa la rabaa kalsoonida in la soo celiyaa la rabaa arrimahaas oo dhan hadal kale kuma xira ficil baa loo baahan yahay dhab ah meesha la keeno oo ay dawladdu ay ka dhabayso dadka ay samayso oo aragaha soo baxay waqtiga laftigiisu waa yaryahay saddex sano ayaa xukuumaddan hadda waqtigeedii tegey laba sano maxaa la qaban karaa oo hare horta si wax fiican bay ku socotay hadda barnaamijku si fiican buu hadda waa lala qabsaday guddigu diyaar buu ahaa farsamo ahaan diyaar buu ahaa dhaqaal ahaan diyaar buu ahaa dadku diyaar bay ahaayeen qorshuhu wuxuu ahaa in la qabto golayaasha deegaanka haddii golayaasha deegaanka marka la qabto doorashada kale la gaari dood kaloo iman lahayd bay ahayd dadkaas ururada siyaasadda soo baxeen ay ka wada hadli lahaayeen waqti waa jiray waqti waa jiray lagama dhigi karin cududaar waqti waa jiray barnaamijka goor fiican baa la bilaabay guul fiican buuna keenay dee hadda wax jira dowladda laga rabaa inay iswaafajiso hadda barnaamijkii waa socdaa ay ka dhabayso iyo waqtiga haray iyadaa laga rabaa ugu dambeyntii dad badan ayaa aaminsan doorashada federaalku inay saameyn ku yeelatay dimuqraadiyadii puntland oo markii horena urura soo jeediyeen inta doorashadaas dhammaanayso intan dib loo dhigo haddeerna waxaa la leeyahay puntland xamar bay u guureysaa dowladdii oo wada sharaxan tahay madaxweynaha waa inuu sharaxan yahay baa la sheegayaa wasiiradii waa wada xildhibaano doon ilaa lix wasiir ama toddoba wasiiroo ka mid a ayaa raba xildhibaano xataa baarlamaanka puntland ayaa xildhibaano raadinaya iyo xubno shir guddoonka ka mid a arrimahani oo dhan maqaamkii puntland halkay geynayaan hadday taasi dhab tahay waxay xaqiijinaysaa waxa walwalka aan ka muujinaynay bay muujinaysaa waxayna noqonaysaa haddii albaabkii soo xiraysaa ana hadda weli rasmiyan ma hayno laakiin haddii puntland anugu mashruucaanaan ka shaqaynayn mashruucaanaan ka shaqaynaynay kanaana dowladda loo doortay qofhaan waan yeelan karaa wax kale waa samayn karaa marka dee hadday taas tahay dee waxa weeye taynu ka duudayna taas ah maxaa ka jira aragtiyaha dhahaya barnaamijka dimuqraadiyeynta puntland waxaa ku milmay injo owyo oo adiga oo kale farta lagugu fiiqaya laleeyahay b d r c iyo ururo kale farta lagu fiiqaya laleeyahay dan waxay ka arkaan dhaqaale waxaa lagu qancinayaa horta barnaamijku wuxuu ku xiran yahay gacmo badan iyo farsamo badan barnaamijku wuxuu u baahan yahay taageero caalamiyu u baahan yahay dhaqaalo badan baa ku baxay mid farsamo u baahan yahay taa adduunka laga rabaa inuu brofayd gareeyaan yaa taageeradaas iyo farsamada waxayna ku xiran tahay hagaag weli barnaamijkii xulashada dal jira aad dhegeysanaysaan weli isla arrimahaasi ayaynu ku guda jirnaaye haddaba iscaslaada gudoomiyaha guddiga gumaalkeedhka ah ee doorashooyinka maxay uga dhigan tahay arrimaha geedsocodka dimuqraadiyiinta puntland arrintaasi waxaa falanqaynaya cabdirashiid sheekh cali iyo injineer shoortaaye oo ka mid ah siyaasiyiinta puntland khadar cawl ismaaciil ayaa wareystay inkastoo aanay ku xusnayn qoraalka gudoomiyihii gumeelgaarka ahaa ee hay-adda doorashooyinka puntland sababaha iyo caqabadaha uu awgeed oo uga tegay shaqada haddana waqtigan runtii lama filaynin dabaysha noocaasa inay ka timaado tibek iyo maaragtay hoggaankeeda haddii wax culus oo jira ay jiraanna waxay ku qurux badnayd inay dadka la wadaagaan iyadoo faahfaahsan waxaanse anigu aaminsanahay inay dadka reer puntland inay diyaar u yihiin muujiyeenna say diyaar ugu yihiin nidaamkii hore nidaamka qabeliga ahaa in laga guuro iyago oo dadka reer puntland taa ka jawaabiyana waxay samaysteen xisbiyo nidaamka dimuqraadiga way maalgashteen waxaad arki kartay doorashadii kumeelgaarka ahayd hordhaca ahayd ee ka dhacday degmooyinka sidii ay dadku ugu soo baxeen oo dad waayeela oo aada runtii u culus inay codkooda la soo aadeen safkana ay galeen waxaad arkaysay dadka maxaan ku dhaha baahiyaha gaarka aqaba oo runtii guurguuranaya oo iyaguna codkooda tusinaya taas marka waxay ay dadka shacabka reer puntland ay u sheegeen cid walba cod dheerna ugu sheegeen in nidaamkan aan dib looga laaban karin wax kasta oo culaysoo ku yimaadana
in ay tahay in la shacabka loo loo dhagan ugulaado lana fuliyo in maxaan ku yiraahdaa aan mabda' inay tahay ay tahay inuu in la qaato oo la qaatayna laguna dhaqaaqay haddii guddoomiyihii uu iscasilayna anigu waxaan u arkaa in ahaa uu guulaystay doorkii dhoweyd shacabku ay guteen waajibkoodii dowladdu meeshii ay la rabtay iyo qaabkii ay ka dhabaysay iyaduna ay fulisay shaqadii tiibeeg ay qabatay shaqo wanaagsan la qabtay wax laga bartay oo tijaabo ay ahayd oo wixii laga bartay dabeedna la isku raacay in la saxo dabadeedna la sii aado degmooyinkii 7848 kale Puntland ka harsanaa aad loo filayay la dherarayay oo maaragtay la sugi kari lahaa in maanta khabarkaasi noo soo yeeray arintaasi and the best news oo dadka Puntland dhawahooda ku soo dhaca ma uusan ahayn waagag in maxay u dhimi karta geedi socodka dimuqraadiyadda Puntland talaabadan ay qaadeen masuuliyiinta aan ku hormaro shartay in shaki weyn bay gelin kartaa awalna shaki waajiray shakiga jiray wuxuu ahaa markii horeba oo fulixantii ma mooga ee team la yiri madaxweyne ay ku hareereysan yihiin oo Aaron Jan la yiri madaxweynaha way ka go'nay shacabka Puntland credit bay madaxweynaha ugu hayeen arinta iyada laakiin shaki waxa jiray saaxiibada ugu dhow ee Aaron Jan loo yaqaan inaanay ogoleyn koow labo in xilka qaadistii in taliyihii booliska oo lagu galay shaqo fiican ugu tay shacabka Puntland ay wada arkayeen in waa shacab dulqaad badan lagu galay la leeyahay waxa lagu galay arintii doorashooyinka iyo qaab monkey business in wax loo dhigo oo is hortaagay arintaasuna waa sii taagnayd maanta hadii la yiraahdo madaxdii Tibeg iyo Tibeg ba is casishay oo la fili karo inta kalena inay is casilaan hadeer waa dhila aad iyo aad u weyn weeye waa dhutin weyn weeye waa nidaamkii oo cribal garoobay oo jiis noqday bimacna kalima baa la oran karaa warkaasi waa tacsi kama duwan reer Puntland ugama duwana maanta waaye Aaron Jan iyo dowladda Aaron Jan waa kelimad caan ah waxaa la yiraahdaa tiimka ku xeeran madaxweynaha oo saaxiibadiisa dhow ah ma qarsoona shacabka reer Puntland waa yaqaanaa marka laga hadlayo Aaron Jan marka suuqa markaan ka tagno warbaahin baan fadhinayaa aad u jeedaa waxaan ula jeedaa advisors ka madaxweynaha ragii keenay meesha oo uu ololeynayay waa tiro waa rag badan oo ma garanayso xayna iyana waa isyaqaana shacabka reer Puntland waa yaqaanaa marka intaasaan iyadoo kaga tagin waa yahay dhilada uu muujinayo shortay iyo cabsida uu muujiyay ma la qabtaa adiga Cabdirashid shaki kuma jiro in ay arintani xagal dac weyn ku tahay nidaamkii dimuqraadiga ahaa meesha hadda aynu maraynayna meel laga filiyey in hadda ay kasoo laabato qaylada noocaas oo kale ah cid u diyaarsanayn ma jirto waxaan waa meeshaan ka leeyahay waxay ahayd guddoomiye guuleed oon ogahayn inuu yahay runtii nin ay arintani aad uga go'nayd geesiya oo hawshaan marar badan aan iska wareysanay hawshaan aad ugu kakanaayo rabay inay wax qabsoomaan haddana maantay waxaan ka xumahay inuu dadkii kala bakhaylay caqabadaha dhabta ah ee hor istaagay ee uu sheegayo taas hadday timaado waxaynu maanta ka hadli lahayn caqabadaha sidee aynu uga tallaabsan lahayn laakiin waxa inaga qarsoon hadda waxa ugu weyn oo dhibka ah maanta hadda dadka jahawareedka si ee abuuraya waxay tahay waxa inaga qarsoon caqabadaha ay la dhaqaaqi weyday maxaan ku dhahaa uu guddoomiyuhu isu casilay ma mid kaga imaanaysa dhinaca xukuumadda iyo ururka maxaan ku yiraahdaa xukuumadda xaggiis kaga imaanaysa ma mid kaga imaanaysaa maxaan ku yiraahdaa dhaqaale xumo iyo barnaamijkan oo waayay maxaan ku yiraahdaa runtii hagaag guud ahaan waa naga intaa barnaamijkii xulashada daljir barnaamijka labineynta isku arkayno nabadgelyo.